أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوبتهاي مع السند كسو دوادا ورقة صباح نمي على سيدة ميديا وصباح نما أحدا خضب حساسية ينوصو سعودو فضلاً نلاتشوك حق حساسية قوح كجرة مقدشة إيو قرشة كدن أهدوهاني محمد عبدالله فرماجو أولا ديارين أيو إلا ورادو لو كلسون يهي أيا ورباهن تاو حقيقي إنو مقالة مقدشة كسعود الدقاق كدن أحمد حويني هوري صوماليا دوهاني محمد عبدالله فرماجو إيا ساحيب بديس سياسة دا إن كستول لأغنين عدة قدال كتاقي ري سددك ودا قرشا هادان وحال الربا إن لهور إستاقو ديب الدورة شاد مدحويني هوري دوهاني محمد عبدالله فرماجو ورارك أيا وحاي شيغيان إن لسامين دونو كتلا دحل لبانو آهي أو بارلبان كعصوب كوان أو أقل كسار إيا قلها شعب كيسو جيرا وجيت كودوا إن أي كديديان شركة لا يسوق تجاي بايدا وأمد لمد أي شركة سكجة دواقان مقدسه هدي سد وحلو قرشية إثبات الكيمان دين عيادة أورلين يا برنامج كاسي أيال لغة صحيح تي إن أيهين كتلة إثبات الدون أي كواسي أو سوين أو صهر جيدا أورلها دي بدور شر مدحويني هردو هان محمد عبد الله فرماجو waxaa laga yaabaa in gudladaani ay ka soo dhex muuqdaan Cabdiraxmaan Cabdi Shakur Warsame oo dawa qaali shire iyo xillibaana kale oo laga soo doortay Hirshabeelle gobolada Waqooyi beelaha Banaadiriga iyo Koonfur Galbeed shukaaminta xillibaanada dooran ayaa socota oo ku aadan inay qayb ka noqdaan gudladaani oo la rabo in lagu fashiliyo damaca Fahad Yasiin Farmaajo iyo lafta gareen ay doonayaan in dib xukunka nabad iyo nolol ugu soo laabtaan lama saadaalin karo waxa dhici kara balse guux siyaasadeed ballaaran ayaa caasimadda ka jira gaar ahaan meelaha ay mucaaradka isugu yimaadaan Xasan Cali Khayri oo ah musharax madaxweyne ayaa loo badinaya in uu si hoose qorshe u damacsan yahay waxaana uu haystaa xillibaano badan marka la eego dhinaca galmudug Sheikh Sharif Xasan Sheikh Maxamuud iyo musharax Cabdiraxmaan Cabdi Shakur Warsame ayaa u muuqda mid ay waayi karaan hankooda marka lala barbardhigo Xasan Cali Khayri iyo Dhoohani Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ah labada shaqsi ugu badan saadaasha guusha waxaa soo saddexayn kara حسن شيخ محمود إيا مدحوين السعيد عبدالله داني هادي وكود واقو مشرح نمديسة سيكا سباها أهاتي سيدي دوهان محمد عبدالله فرماجو دل كاللوغة ساري لها أما بفلة صوماليا وسن مركلا وغسو لابن لحين أيا كسعوطة مقالة مقدشو دينا عكلا وحا مقالة مقدشو كفر مي شير لوغة هاد لي مامولك إيا حكمين تهوبك إيا الرصاص تا شيركاسي أو سو أغاسمي حفيزك أمنيك قرنك إيا مدحتويدة صوماليا shirkani ayaa waxa ka soo qayb galay wasiir ka tirsan xukuumadda dawladda federaalka Soomaaliya hay'adaha qaabilsan amniga dalka mas'uuliyiin ka socda madaxtooyada qaranka iyo xafiiska raisul wasaaraha wakiil ka socday dawlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo xubna ka socday saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya ka taageero arrimaha amniga shirkani oo soconaya laba maalmood ayaa waxa lagu lafagurayaa dadajinta iyo dardargelinta hirgelinta qorshaha qaranka ee maamulka hubka iyo rasaasta tirakoobka diiwaangelinta calaamadinta suntinta iyo xakamaynta hubka yaala dalka taas oo qayb ka ah qorshayaasha ay Soomaaliya ku xaqiijinayso in looga qaado cunaqabataynta hubka ee saaran dalka agaasimaha xafiiska amniga qaranka madaxtooyada Soomaaliya Marwa Safiya Xasan Maxamed ayaa ka warbixisay ujeeddada shirka iyo guulihii laga gaaray habraacyada maamulka hubka iyo rasaasta iyadoo la raacayo wareegtadii uu madaxweynihii hore Soomaaliya Dhoohani Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo saaray sanadkii 2018kii dhanka kale wasiirada gaashaandhigga Cabduqaadir Maxamed Nuur cadaaladda mudane Xasan Xuseen Xaaji iyo wasiirku xigeenka maaliyadda mudane Cabdullaahi Cali oo hadalka jeediya shirka ayaa soo bandhigay sida ay dawladda federaalka Soomaaliya uga go'an tahay xakamaynta hubka iyo rasaasta ayada oo dadaal badan lagu bixiyay arintaasi sidoo kale waxa ay hoosta ka xariiqeen muhiimadda ay Soomaaliya u leedahay in laga qaado cunaqabataynta saaran ee hubka dhinaca kale raisul wasaaraha Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa la kulmay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geele Yuusuf Rooble ayaa kala hadlay hirgelinta jadwalka shahaado siinta iyo dhaarinta xillibaanada ee guddiga shaaciyay iyo dhammaystirka doorashada xillibaanada harsan Rooble waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dhammaan xillibaanada la doortay ay soo galaan magaalada Muqdisho go'aankaani horey waxa u diiday madaxda maamul goboleedyada kala ah galmudug iyo koonfur galbeed oo sheegay in aysan aqbali doonin shahaado siinta xillibaanada cusub hase ahaatee beesha caalamka ayaa gebi ahaanba taageertay in gebi ahaanba shahaadada la siiyo boqolkiiba 80-ka ee la doortay xillibaanada cusub fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calan sida media
حق حساسية سعيد داني او لوغو هنجبي ان حلك لغا قادة يو هدي وسكو شرح مدحتي نمدا صوماليا قرح لغو ديلي اسكري كاترسان عيدان كاميسوم حلبان عويل حسن دادو كاترسان بارلوان كبودلان ايا شيغي ان اي حلك كقادة يان مدح وين داني هدي وسكو سو شرح حلك مدحتي نمدا صوماليا حلبان عويل دادو وحاو شيغي انو دستور كبودلان ديغي يو ان مدح وينها اوسان قوان كارين حل kale wuxuu sheegay in loo baahan yahay in madaxweynuhu iscasilo hadii uu baxayo hadii madaxweynuhu isagu aan iscasilin uu tago waxay qasbeysa in baarlamaanka intuu fariisto uu xilka ka qaado sida uu qabo qodobka 82 ee dastuurka farqadiisa koobaad ayuu yiri xilibanka xiliban dad wuxuu madaxweyna dali ku eedeeyay xil gudasho la'aan 3 sano ee la soo dhaafay iyo ku tumashada dastuurka wuxuu hadalkiisa ku daray in mudanayaasha baarlamaanka oo awood sharciyeed ka helaya dastuurka inay madaxweynaha xilka ka qaadaan si loo badbaadiyo budland sida uu hadalka u dhigay si kastaba haatan madaxweynaha budland ayaa la filayaa inuu isku soo sharaxo madaxweynaha Soomaaliya waxay noqonaysaa markii labaad oo isku soo sharaxo xilka ugu sarreeya qaranka Soomaaliya dani ayaa ka mid ah musharaxiintii u tartamayay xilka madaxweynaha Soomaaliya sanadkii 2017 taa oo ku soo baxay dhawaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dani ayaa ku xiray wareegii koobaad waxa uuna helay 17 cod sidee loo maleyn karaa hadda uu yahay madaxweyne awood leh isla markaasina codadka ugu badan ee baarlamaanka uu asiga soo saartay waxa hubaal ahay 100% inuu codadka heli doono isla markaasina hadii uu galo kaalinta labaad waxa macquul ahay in codadkiisa uu hal qof ugu shubo waxaana macquul ahay ninku ugu shubo in uu madaxtinimada qaranka si toos ah u hanto dhinaca kale faahfaahina dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa qasaaraha ka dhashay qarax ciidamo ka tirsan kuwa Amisoma lagula eegtay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe gaar ahaan duleedka degmada Balcad qaraxa oo ahaa miino ayaa wuxuu haleelay gaari taw ah oo ay la socdeen askar ka tirsan ciidamada Burundi waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac kadib qaraxa ciidamada ayaa sameeyay howlgallo kooban balse ma jirto cid ay u soo qabteen weerarkaasi qaraxa ah ee lala beegsaday dhinaca kale kooxda Al-Shabaab ayaa sheegtay mas'uuliyadda weerarkani waxayna shaacisay inay ku dishay ugu yaraan 6 askari kuna dhaawacday 3 kale sidoo kale Al-Shabaab ayaa sheegtay in askarta geeriyootay uu ku jiro sargaal sare oo ka tirsan ciidanka Amisom sida ay hadalku dhigtay wali ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay taliska guud ee ciidamada Amisom oo ku aadan qaraxaasi ay Al-Shabaab shaacisay inay askar badan ugu dishay inta badan xoogaga Al-Shabaab ayaa weerarro dhabagal ah ku qaada ciidamada dawladda iyo kuwa Amisom ee ka howlgala Soomaaliya xilliyada ay isaga kala gooshayaan gobolada dalka si kastaba ha ahaatee marar badan ayay jidgooyo xoogan u dhigeen ciidamada Amisom dhinaca kale dilaagii weyn ay Cabdiraxmaan Dheere oo ah gacanta midig ee Fahad Yaasin ayaa kursigiisa weynaya siyaasiga Cabdiraxmaan Dheere oo ah gacan yaraha la taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasin Xaaji Daahir ayaa weeyay kursiga xildhibaannimo ee beeshiisa kaasoo uu kursigiisu yahay 124 isla markaasina ayaa la kismaayo Cabdiraxmaan Dheere oo kursigaani ku fadhiyay 12 sano ee la soo dhaafay ayaa sameeyay isku dayo iyo dadaallo xoogan si dib loogu doorto balse uma suura galin waxaana ka adkaaday isaga iyo kooxda Fahad Yaasin hogaamiyaha Axmed Madoobe ninkan oo isaga oo xildhibaan ahaa ku shaqeynayay sargaal ka tirsan Nisa ayaa sidoo kale isku dayay inuu kursiga ka soo wareejiyo deegaan doorashada Kismaayo balse waxaa ka soo horjeestay beeshiisa oo ku gacan seertay damaciisa ah in loo weeciyo magaalo kale doorashada kursiga 124 ayaa waxaa lagu wadaa in la qabto maalinta Isniinta ah ee soo socota waxaana loo xiray musharax lagu magacaabo Maxamed Nadiif kaasi oo Cabdiraxmaan Dheere uga horreeyay kursiga wuxuuna ahaa xildhibaan 2004 ilaa 2012 xildhibaan Nadiif oo haatan qaatay shahaadada musharaxnimada ayaa sidoo kale ka mid ah siyaasiyiinta caanka ah ee ka soo jeeda deegaanada Jubbaland wuxuuna mar isku soo taagay xilka madaxweynaha Soomaaliya walow aanan la ogeyn kooxda uu haatan ka tirsan yahay dhanka kale guddiga Siid ee Jubbaland ayaa shaaciyay guddiga soo xulayay kuraasta kala ah 124-29 iyada oo gebi ahaanba tartanka laga reebay Cabdiraxmaan Dheere xataa maba tagi karo magaalada Kismaayo si kastaba gacan yaraha Fahad Yaasin ayaa arrintani u eersaday kaalintiisii ku aadaneed dagaalkii ay fila Soomaaliya la gashay Jubbaland kadib dib u doorashadii Axmed Madoobe arrintani jab xoogan ayay ku tahay dilaaga qosla Fahad Yaasin Xaaji Daahir rag badan oo saaxiibba uu la yahay ayaa kuraasta xildhibaannimada waayay eminkan ninka gacantiisa midig ah ee howlaha u fuliya ayaa waxa uu weynayaa kursigiisa
dhageysto ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.